xubno isugu jira xildhibaano, odayaal iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada Laascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle oo maanta kulan isugu yimid magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo bishii Rabadaan la soo dhaafay lagu xiray magaalada Hargeysa ilaa haatanna xidhan. Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Soomaaliland ayaa faahfaahinaya ujeedka ay mas-uuliyiintan deegaanadaasi ka soo jeeda ay isugu yimaadeen kulankan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: muhiimaddu waxay tahay in dadkii reer Soomaaliland oo aan deegaan qura ahayn ee deegaanada Soomaaliland oo dhan se u dhan yihiin, sidaa uu Shariif u sheegay minbar ilaa galbeed, inaanu ka raali gelinno ciddii dhibsatay kelmadda, inaanu ka raali gelinno taasi qodob bay ahayd. Raaligelintaana waanu isku ognahay ninka la yidhaahdo Maxamed Axmed Maxamed Dakool oo fariimaha noo kala baxay. Haddii la yidhaahdo waxaa harsan oo keliya inaanu nahno shacabku, bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, shawaal baynu ka soo baxnay, odaygaana calooshaha laga sii daayo waa qodob. Wixii ku saabsan arrinkiisana haddii la yidhaahdo odayaashaydan iyo xukuumaddu waanu iska arki doonaa, khayr iyo wanaag bay ku dhammaanaysaa. Idinkana waxaanu idinka sugaynaa dadweynow inaa u soo ducaysaan odayga iyo annaga iyo dalkaba. Geesta kalena mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadlay ayaa iyagu raaligelin buuxda ka bixiyey hadal ka soo yeedhay xildhibaanka oo uu ku mutaystay in la xidho, waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa: yaa halkan maanta fadhiya? Qadiyadda ay u fadhiyaanna waxa weeyaan qadiyaddii Maxamed Axmed Dakool xildhibaankii, oo aad ka warhaydseen beryahanba inuu xidhnaa. Saad la socoteen ama bulshada reer Soomaaliland ay la socotay, xildhibaanku bishii Rabadaan ayaama ka hor yuu miidiyaha ka hadlay. Hadduu hadlayna waxoogaa waxaa hadalkiisa ku jiray hadallo la yaro dhibsaday oo mujtamaca reer Soomaaliland ay dhibsadeen baa ku jiray. Waxaanu marka halka u nimi oo aan rabnaa inaanu bulshada u caddayno hadallada wixii deelqaaf ahaa ee xildhibaanku ku hadlay ee quseeya jiritaanka iyo midnimada reer Soomaaliland in aanu saxno oo apology ka bixino ayaanu halkan maanta u fadhinaa. Kelmadda runtii ugu weyn ee la dhibsadana waxay ahayd Eedin May. Waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa beelaha dalabsa u yaqaaniin maalin madow. Marka waxaan rabnaa bulshada reer Soomaaliland inaanu u caddayno oo ka raali gelino ciddii dhibsatay, annaga lafteeduna aanan runtii raali ka ahayn oo aanan runtii yaro jeclaysan oo ayna dhibtay. Maalintaasi maalin madow ma aha. Horta shacabka Soomaaliland bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, guda iyo dibad, waxaan raalligelin buuxda ka siinaynaa hadalkii uu ku hadlay xildhibaan Maxamed Axmed Dakool oo ahaa in 18 May ay tahay maalin madow. Afka Dakool wax kuma madoobaadaan, waxna kuma caddaadaan. Sidaa uu shacabka Soomaalilan u damqaday baan uga damqanaynaa. Raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa ereygaa 18 May inay tahay maalin madow. Waa maalin cad, waa maalintii Soomaalilan ay fashatay, waa maalintii ay la soo noqdeen gooni istaagooda, waa maalin aan leenahay ha noolaato. Waxaanu nahay odayaashii xildhibaan Dakool. Dakool waa xildhibaankayagii golaha wakiilada anagu nagu matalaa. Waxaanu maanta halkan u nimi shacabka Soomaaliland baanu ka mid nahay beel ahaan. Waxaanu halkan u nimi hadalkii xildhibaanku miidiyaha geliyey ee ay Soomaaliland wada dhegaysatay ee siyaabo kala duwan cid waliba u fasiratay ee ku saabsanaa Eedin May. Waxaanu halkan u nimi inaanu Eedin May inaanay maalin madow ahayn sida ay raggii ugu horreeyay sheegeen, maalin dadka reer Soomaaliland isku yimaadeen, maalin la wada dhistay dowladda, maalin qiimo ku leh shacabka Soomaaliland gebi ahaanba. Waxaanu halkan u nimi maanta annagoo xildhibaanka odayaashiisii ah inaanu beesha afkeedii ku bixinno inaanay munaasib ku ahayn Eedin May inay maalin madow ahayn, ee maalin ummaddu nabadeedii iyo wixeediiba ay saxatay inay tahay.
هذا الكرسي ده لو يري بش مي ومال مدو مال مه ومال عد أفعل أفعل عاتين أفعل ما دوره شعب كسومال لان وكره الجرين ملك استوي تشونغ ودبير يداخل محمد حسين شامع ستار تي في هرقيسة.